kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Shirarka qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya oo ka socday Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Garoowe. Wariyahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya. Kulankan oo lagu soo gabagabeeyay kulamada qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya oo maalmahan ka socday Puntland ayaa wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo degmada Puntland waxay kulankan ugu dambeeyay la qaateen golaha baarlamaanka Puntland, iyadoo kulankan diiradda lagu saaray yareynta saboolnimada si Soomaaliya looga cafiyo daymaha dunida lagaga leeyahay. Sida ay warbaahinta u sheegeen Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab, guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga ee baarlamaanka Puntland iyo wasiirka dowladda wasaaradda qorsheynta Puntland Cabdiraxmaan Caydiid, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay barnaamijkaas qiimaha badan oo ah sidee loo dhimi karaa faqriga. Mawduucaas waa mawduuca ugu muhiimsan, sidee faqriga ummadda Soomaaliyeed loola dagaalami karaa, loogala dagaalami karaa, ama sidee looga bixi karaa si loo yareeyo deymaha lagu leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan $5 milyan. Runtii aragtidayada baarlamaanku xubnihii la fadhiistay madaxda tan dowladda federaalk ee ka socda dowladda Puntland aad iyo aad baan uga wada hadlay. Waxaan isleeyahay wuxuu ku gabagabobay wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed wax tar weyn u ah. Runtii dadka Soomaaliyeed waxaanu nidhi faqrigeedu waa wax farabadan baa faqriga, waayo waddanku waddan colaadeed weye, 7 sanadood buu burbursana ama 7 sano ayaa dagaalo ka socdeen. Saasay tahay haddana amnigiisa ayaynu maanta ognahay. Haddii amni la helo waxaan aaminsanahay in laga bixi doono muxuu ahaaye faqriga iyo baahida haysata ummadda Soomaaliyeed oo lagu qiyaaso 70% dadka Soomaaliyeedna faqri yihiin. Arrintaasna wax fiican baanu qolada federaalka ka socotay iyo wasaaradda qorsheynta ka socotay federaalka ah iyo wasaaradda muxuu ahaaye wasiirku hogaaminayay runtii wax fiican baanu hawl fiican baanu ka qabannay. Horta markii hore arrintan waxay tahay arrintii wax yiraahdo horumarinta qaranka kii 9aad waa tashiga ugu horreeyay. Muhiimadda weyn la saaray waxa weeye in marka hore aan tashi laga sameeyo macnaha dowladda Puntland iyo dowladda dhexba sidii macnaha wadaqabsi iyo wada shaqeyn. Tan waxay ku tusinaysaa markii hore sabab wada shaqeynta wanaagsan ka dhexaysa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka. Muhiimadda socodkan wuxuu ahaa marka hore in saboolnimada la qeexo. Waxaan loogu baahnaa sababta loo qeexayo waxa weeye waxaa jira qorshe ballaan oo ah National Development Plan, kaasoo ku saleysan in deymaha wax laga cafiyo. Markaasi arrimaha loo sii xalliyo ayaa waxay noqotay in tashi hoose lala yeesho. Marka baahida Puntland iyo baahida Soomaaliya waa isku mid, waxyaala yaro kala duwan yihiin. Marka waxaan aad ugu faraxsanaa inuu maanta shirki noogu soo dhammaaday ilaa 3 cij ka socday magaalada Garoowe. Dowladda federaalka iyo dowladda Puntland meel fiican ayaa arrintaa ka wada istaagtay. Waxay macnaha shirkan ugu duwan yahay kii hore, kan anaga ownership case-ka leh. Kii 8aad waxaa jirta waxyaalo badan oo lagu kala duwanaa. Kan annagu waa mid matilaya xaqiiqada dhabta baahida Puntland. Iyo waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa xildhibaanada sida wanaagsan ay noogu sharxeen. Maxamed Saalax, SBC Garoowe.